abwaan yusuf shaacir oo kamid ah abwaaninta ugu caansan somaliland ayaa habeenimadan caawa halkan ku qabtay bandhig suugaaneed kaasi oo ku aadan maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka abwaanka ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaadka iyo sidoo kale daroogada waxaanu ka hadlay deegaanka abwaanka ayaa waxa uu sheegay in halkii sanno la jaro 1 milyan oo geed abwaanka oo arrimahaasi ah arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi qaadku wuxuu inaga soo galay innaga waynagu cusub yahay laakiin meelaha qadiimka ah etoobiya iyo yaban baa ka mid a ee uu muddada dheer ka baxayey marka wuxuu inagaga bilaabmay herer meesha la yahdaa waxay ahaan jirtay taariikh dheer xarun cilmi cilmiga islaamka ama diinta islaamka xarun loo doontaa bay ahaan jirtay dabadeedna culimmadii halkaa fadhiday ee kutubta raacan jirtay ayaa qaadkan habeenkii ku soo jeedi jiray waayo dadka firfircooni buu geliyaa dabadeedna waa markay u bixiyeen erayga ah quud awliyo markay ereygaa yidhaahdeen culimmadaasi kutubtay ku raacan jiray way ku soo jeedi jireen waxaa soo labeeyey qoradii la odhan jiray taraashiibka ee baabuurtii u kala gooshi jirtay ilaa jigjiga ilaa halkan ee raashinka guri jirtay darawalladii baabuurtaa wadi jiray oo barigaa yaraydba ayaa iyaguna safarka iyo taraagga ugu soo jeedi jiray habeenkii waxaa soo saddexeeyey tijaartii ama ganacsatadii magaalada magaalooyinka ayaa galabtii markay qadeeyaan ka bacdi ilaa 5 galabnimo intaas iyaguna ku sheekaysan jireen horta qaadku saasuu inoogu bilaabmay maantana waa ogtihiinoo dee baalashle ilaa siyaasi ilaa taajir wuuna saameeyey waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah shalay waxa iga soo horbaxay laba inanoo dhallinyaro ahoo midba geed buu sitaayo wuu ku xaragoonayaaba waa lagu xaragoodaa iminka xaragoonaya nin baa yidhi cadaana ayaa meeshu wuxu marayso meeshan qaadka lagu iibiyo qayladii buu yaabay dabeetana wuxuu yidhi deniyow adduunyada muqaadaraadka ama waxyaabahan daraagisku way ka jiraan laakiin sidiinan dee waa bahalka waa lala dhuuntaaye wax sanka layska gelinaya halkiin inaan ku arkay buu yidhi innaga waa lagu xaragoonaya waxyaaba cajiibka ah marka qaadku mashkaladaasuu iminka inala marayaa waxaan u soo jeedin lahaa in dheergaradka bulshada ama hormuudka bulshada inay ka noqdaan tallaabada koowaad inay qaadka joojiyaan markaana ummadda ay fariin u diraan taas qaadkan ka odhan lahaa waxaan ku soo gabagabayn lahaa qaybta geedka ama deegaanka oo maanta meel halisa maraya labada shayba way nagu halis labada shayba maandooriyaha iyo deegaanka labadaba way nagu halis qolada reer galbeedka qarbiga ayaa waxay yidhaahdaan haddii ninku isagoo saxaafadda la hadlaya uu tay cas soo xidho xaaladdu waa meel halisay maraysa saasay yidhaahdaan labadaba way nagu halis waxaan ku gabagabayn lahaa wasaarad deegaan hawsha deegaanka taalla way ka culus tahay wasaaraddu way dadaalayaan waxay ii sheegeen ama aan barnaamij ka daawaday bal hadda hadalkaa eeg sannadkii 1 milyan oo geed baa la jaraa halkii sano 5tii sano waa 5 milyan 10kii sano waa 10 milyan oo geed maxaa hadhaya u malaynaysaan waxaana yidhaahdaan qolyaha ku xeel dheeri dhirtu dhul waxay ka tahay dhulka 300% haddii 300% kaa la waayo maxaa dhacaya waxaa dhacaya abaarahan ina haysa rabila axmed diriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka cba magaalada hargeysa